13 saacadood ayay nagu qaadatay inaan gaarno deegaanka biyaha cadde ee gobolka Shabeelada Dhexe inaga oo ka hanbaxnay magaalada Muqdisho. Wadada oo raf ah, bacaadka faraha badan iyo dhiiqada roobka ayaa keentay in dhowr jeer gaadiidkii aan wadanay ay dhiiqo ama bacaad galaan, taasi oo keentay in safarku nala sii dheeraado. Si kastaba, waxaynu markan soo gaarnay deegaanka biyaha cadde oo ujeedkeenu ahaa innaga iyo wafdigii aan la socnay oo ay hogaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqaba ayna qayb ka ahaayeen gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Waxaa sidoo kale safarkeena qayb ka ahaa gaadiid siday sahay loogu talagalay ciidamada deegaanka. Markan waxaynu soo gaarnay deegaanka biyaha cadde oo roobaysan, dhulkuna uu roobku biyo dhigay. Waa deegaan dadkiisu ay dadaaleen balse ka maran gacantii maamul ee Hirshabeelle. Adeegyadii waxbarashada, caafimaadka iyo horumaradii kale ee bulsho ee u baahan kaalinta dowladnimo uma dhammaystirna. Iskutashi ay sameeyeen dadka deegaanka ayay dib ugu soo nooleeyeen ceelkii deegaanka dadku biyaha ay ka cabiyeen oo la xarig jiray intii aynu ku sugnayn, iyaga oo gacan farsamo ka helaya hay'ad ka shaqeysa dayactirka ceelasha biyaha. Cabdulla Qoodax Hilowle waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka deegaanka. Sidii haddana shabaab dalka u haystay oo shabaab loogu kaciyey oo shabaab wadankaas looga kaciyey, dowladda dhexe iyo midda Hirshabeelle deegaankan cid timiday oo wax maaragtay soo gaarsiisay wax la yiraahdo hadii la yiraahdo maaragtay dhaqaale ma jirto. Sidii shabaab looga bixiyey cid maantay u timiday ee amba baahidooda weydiisay ama maaragtay waxay la kulmeen dhowr sanana waa ka ba'isay, xoolihii waa ka dhammaadeen, beerihii waa ka ba'een, dhibaato haysata waa abaartaas iyo biyo la'aantii iyo waxbarasho la'aantii iyo haddii aan la yiraahdo dowladdii xaggeedina state-ku waa ka sii jeediya. Annaga si wax u jiraan garamayno, waa alxamdulilaahi asigana goorba waa iska rajaa iska imaan doonta, waxaas waa iska soo bixi doonaan. Laakiin waxaan dowladda dhexe ogeysiinaynaa in go'doon la geliyo meesha. Waxaa ka hortaagan state-ka, wuxuu uga hortaagan yahay wadankan haddii hadda sidaan oo kale aaran loo helo dhaqaalaha laga qaado gobolka lagama qaado. Maanta haddaad tagto inta waxaa naga degan jareerta iyo waxaa naga degan nima la yiraa Warsangeli degmay guriga ku leeyihi, Gaaljacal guriga ku leeyihi, Eyle guriga ku leeda, Silcas guriga ku leeyihi, reer Maxamednimo la yiraa guriga ku leeyihi, dadkii deegaanka u dhasho Agooyer iyo Habar Rugaale iyo Yeber Maxamed iyo iskadaa kuwa deegaanku deegaan ballaaran waay. Haddii aad soo mari lahayd dhexdiisa deegaan baabuur loo kala raaca waa moota dhexdiisa lagu raaca bajaada ka shaqeysa. Marka alxamdulilaahi wixii naga hortaagan marka waxaan rabnaa inaan maaragtay dowladda dhexe ogeysiino wixii naga hortaagan in laisweydiiyo. Intii aan ku sugnayn deegaanka ayaa wafdigii halkaasi gaaray. Waxa ay ka sameeyeen dhireen iyaga oo ku abuuray geedo ay ka qaadeen Muqdisho oo waxtar u leh deegaanka. Biyaha cadde waxa ay ka mid tahay deegaanadii ugu horreeyey ee ka baxay gacanta Al-Shabaab, dadkeeduna waxa ay u istaageen inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Xilligii barisimaadkii waxaa mar tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Sahro waxa ay dib u xasuusanaysaa xilligii caruurnimadeedii iyo deegaanka biyaha cadde. Ilaa aniga aan garto, annaga markaan yaryaraynay waxaan dhiga jirna iskuul dugsi quraan ayaan subaxi aadi jirna, galabtiina iskuulaan dhiga jirna ku yaala biyo cado. Waxaan uga soo baxna dugsi dhexe, halkan waxaa wax noogu dhigi jiray macalimiinteenna waxay ka yimideen sool iyo sanaag iyo cayn. Deegaankan wuxuu kaloo caan ku yahay ciyaaraha hidaha dhaqanka sida caweeska meel la yiraa goobta caweeska jiri jirtay iyo shirarka oo lagu shiro. Waxaa kaloo caan ku yahay caanaha iyo hilibka idaha ceelcaanoola la yiraa ceelbiyo caddo, naanaystiis waa ceelcaanoole. Caanahaasaa la cabi jiray, caano iyo hilibaa laga cuni jiray. Deegaan aad barwaaqo wuxuu ahaay, wuxuu lahay ceelkaas waxaan ku leeyahay meelo taariikhiga uu lahay. Annaga markaan waxgarahayna waxaa ku yiri MCH. Gariska caweyska waa halka ay caan ku tahay biyo cadeer. Gariska caweyska la yiraa dowladdii Maxamed Siyaadna wuxuu ahaa jira sheenta oo barbaarku isugu yimaad.
بالعنت هي بربار كيو عيارة يا غيرة كوا عيارة كده مركز قرر كم ساسو كتر ما ماي هاي وقرر سدي لنا كلية هي بيع عضو بيش بيع عضاء سو ما جرت يو نواحي أنت كورقة سان وحوا يا قوارش تدوس بيش ما حاجو جرت دهن دولدي فرأيي يكون هذا قوارش حاجو جرت ده ممكن على قاعدة ممكن على قاعدة ده هي ده يكادمي تد كي ماشي جوجنا ساسو كتر عادي جواهر بارقاب أو أهل قدوميها أورو الكهوين كقبل كبنادر وهالك أي كسو جيدو ديغان هان وحاي ديرتي لابا فارين أو أه إن بيع عدي أي هشو ديغمو إيا إن مامول كهير شبالي إيا الدولة دا دحي أي لسو غاران أذي جدي بلشو وأي حق أولا هايين داد كرير بيع عدي والله وحي تاي إنا هلان عافمات إنا هلان وحبرشو إيا إنا الدقم دان هشو الدقم بوحدة أو الله أقون صدق وحيلا تاي مركم مدحوين على جود لا ودتك ودتك متلايسي ودتك مدحوينها وهيد ميلو لغا يابا تولوين ان بي عاد كو دمهين دد سومالييدنا كو نولين ايا قلن كاغا كو سيخده اني دغمه تاهي مامولكو ميل غارنا ما ربنو مامول اس دورتو ددك بي عاد اي كو كلسون يين بيشو دونها كسو جيدو ايان ربنا هورتو دغمه انو مامولان وحيتا فرينتا لا تگاي كو اني دغمه هلان عافيماد هلان وخبرشه هلان garoomo dhalinyarada ku ciyaartay inay helaan xarumo dadka lagu wacyigelinayo inay helaan ciidamada macaawisleyda oo la qarameeyna inaan ayaguna aan bogaadinay una nimid inaan dhiri gelino madaxweynaha federaalkana waxaan uga mahadcelinaynaa amaan iyo mahadcelin maana wax kale uma hayno dal xoreeyo waa mahadsantahay waa guulahaagi waxaan ku nimid Hirshabeelle geeskeeda dadka reer Biyaade ayaa maamulka Hirshabeelle uga fadhiya in ay ka helaan xuquuqdooda maadaama ay yihiin dad iskood u sameeyay horumar ka maran gacanta maamulka ay hoostagaan. Zakariya Ahmed Muuse, TV Kashabeelle.